الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جودهم بالضبط المال كاستي جواب كسر كسوقتي كسر الوضع برنامج كان حساء يحولش ذا ورقيسي ذا وهذا أنا وكلات كذا وتن تي في كعالم جيستار هروت سيد حاول كل شيء مجال ذا ورقيسة ضوض البرنامج كان بدنا بوح نقص وقاعد نام قال الله قرين وربعين تعالم ك يقول بكو قصب بهادي جنة الصومالي ذا برنامج كهدير ربي واحد لسه حسيت ورانا قاعد بسم الله أحمد xubnaha daawada al-aawani duu ku hayno barnaamijka ayaa waxa kamida wadanka ruushka ayaa markii ugu horeeyay waxa uu sameystay kaare aan u ciis hor lagu arag dunida wargeyska dawan ayaa amurtaasi wax ka qoray shirkadda hubka ee kalashood oo ah shirkadda hubka oo ah shirkadda hubka ee wadankaasi ruushka ayaa soo saartay hub casri ah kaas oo loo adeegsan doono nooc cusub ama hab cusub oo aan hore loogu adeegsan jirin shirkadan ayaa soo saartay kaare habka robotka oo loo sameeyay waxaana lagu magacaabaa robotkaasi Circles kaas oo lagu maamulayo remote-ka ama aaladda gacanta waxaana si toos ah ula wareegay markiiba wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Ruushka maamulaha guud ee shirkadaasi Kalashot oo sagul oo lagu magacaabo Alagas oo bixiyay wareysi uu siiyay wakaaladda wararka ee Indagas ayaa ku sheegay in robotkani uu kaga duwan yahay kuwii sida dadka u sameysna asagoo ah mid u sameysan sida kaaraha oo kale kana dagaalami kara buu yiri meelo kala duwan oo aad u ciriiriya waxaanu mas'uulka shirkadan intaas ku daray inuu geli karo meelaha aanay geli karin ciidamada iyo sidoo kale gaadiidkoodu waxa uu khabiir kan sheegay in kaarahan yahay mid loo sameeyay inuu xambaaro hubka culus qaar kood isagoo sidoo kale qaadi kara noocyo kala duwan oo hub ah kuwaasi oo aan wali loo haynin wadankaasi Ruushka mas'uulkan ayaa sheegay inay doonayaan inay soo saaraan qaybo kala duwan oo kamid ah hubkaasi robotka oo kale kuwaas oo ku wareejin doonaan ciidamada wadankaasi Ruushka daraasaday sameeyeen xeel dheerayaal ku xeel dheer amuraha dhirta iyo biyaha ayaa waxa lagu ogaaday mucjisooyin badan oo ay leeyihiin dhirta iyo biyaha awooda ajeebka ah ee u gaar ah ee dhirtu leedahay ayaa noqotay mid waqti dhaweeyto loo ogaaday kooxaha cilmiga nolosha ku xeel dheer oo hoggaaminaysa gabadh ka tirsan jaamacadda Australia ayaa geed digir ah ku riday weel u sameysan sida xarafka yaa oo ay biyo ku jiraan halkaasi oo imida labaadna ay ku rideen meel ciid ah oo adag waxaana u soo baxday aqoonyahanada in xariirka geedkaasi uu hadba dhinac u raacay biyaha iyadoona ay u dhaxayso caag plastic ah waayahay dawladintaas ka soo noqono xubintaas dadka u xisaha badnayd isla markaasina aan filayo inaad aad uga wada hesheen hubinta saddexaad ee barnaamijkeena hadii ay noo soo qabto shimbir kamida shimbiraha duula ayaa mid kamida wadamada dunida waxa uu si kootaraban u galiyay maandooriyaha loo yaqaan khamriga hadaba sidoo qaaday shimbirkaasi iyo bal sida amurtaas u dhacday waxa ka faalownaya wargeyska Himilo oo kamida wargeysada kasoo baxay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliya dad aad u la yaab badan oo hore loogu arag dunida taariikhda iibgeynta maandooriyayaasha ayaa waxay ka dhacday gudaha wadanka Kuwait dhacdadan ayaa ka dhacday xuduuda u dhaxaysa labada dal ee Iraq iyo Kuwait gaar ahaan goobta lagu ururiyo cashuuraha ee loo yaqaan Al-Raqqa waxaana shaqaalihii goobtaasi ka shaqeynayay ay ogaadeen inuu shimbirkani sida maandooriyay kadib markii uu baxsaday ninkii watay shimbirkaasi ayaa waxa daba galay ciidamada amaanka ee ku sugnaa goobtaasi oo uu soo bandhigay jasiiradda Al-Raqqa oo ka soo baxday gudaha wadanka Kuwait taasi oo ka soo xigtay wargeyska Himilo intaasii kadib markii la soo qabtay shimbirkaasi ayaa waxa caadatay in la jeexay shimbirkaasi isla markaasina lagu riday 178 xabo oo maandooriya waxaana arintaasi noqotay mid ka yaabisay shaqaalihii ku sugnaa goobtaasi ilaa iyo haatanna waxa la baaraya cidii wadatay shimbirkaasi cilmi baaris ay sameeyeen cilmi baarayaal ku xeel dheer amuraha caafimaadka dunida ayaa waxa lagu ogaaday faa'iidada ay leedahay dawada loo yaqaan vitamin D markale wargeyska tawan ayaa amurtaasi inoo qaada dhigaya cilmi baaris la sameeyay ayaa waxa lagu ogaaday faa'iidada ay leedahay dawada loo yaqaan vitamin D iyadoo geesta kale dawadaasi loo ogaaday inaysan wax faa'iido u lahayn oo dhibaato u keento dadka waaweyn daraasad cusub ay soo sameysay jaamacadda lagu magacaabo Auckland ayaa lagu sheegay in aanay vitamin D u fiicnayn dadka waaweyn caafimaadkooda taasoo wax yeelan karta macdanta lafaha iyo cufka caafimaadkooda ee jirka ku jirta waxaana cilmi baarayaashani sheegay in qaadashada vitamin D ay tahay midaan gabi ahaanba u fiicnayn
dadka waaweyn maadaama ay lafahoodu sii jilciyaan marba marka ka dambeysa taasina ay waxyeelo weyn u geysan karto caafimaadka jirka kale ee qofkaasi isticmaalaya dawadaasi loo yaqaan vitamin D da waxaana sheegay in macdanta lafta ku jirta xadigeeda laga qiyaas qaadan karo ama laga cabiri karo dherer ahaan iyo ballaad ahaanba taas oo sidoo kale la qiyaasi karo inta xadi ahaan ku jirta laftaasi macdanta iyadoo lagu eegayo meelo kala duwan waxaana sidaas sheegeen kooxdaasi cilmi baarista waday markii eegeen xogaha ku jiray cilmi baarisyo kale oo gaaray ilaa 23 cilmi baarisood oo kala duwan kuwaas oo laga sameeyay dadka waaweyn waxaana sheegeen in marka laga yimaado 23 ka cilmi baarisood ay jiraan ilaa 4000 oo cilmi baaris dhanka caafimaadka oo laga sameeyay dadkaasi waaweyn ee dahan gaaraya 19 jirada sida lagu sheegay warbixin ay qortay jaraa'idka lagu magacaabo daleeja ujeedada aanu soconay markii aanu sameeyney daraasadani waxay ahayd inaanu ogaano dadka sida ay waxyeelada ugu geysato vitamin D do maxkamad ka mid ah maxkamadaha dunida ayaa waxay si cad u taageertay daacwad ka dhana yaryahanka Messi wargeyska himilo ayaa amurtaasi mar labaad inoo qaada dhigay maxkamadda sare ee dalka Spain ayaa xaqiijisay maalintii arbacada inay taageersan tahay xukunka karndhanka ciyaaryahanka Messi ee u dhashay dalka Argentina xukunka xariga ah ee lagu soo rogay ciyaaryahanka Messi ayaa waxa sabab u ahaa inaanu bixin cashuurtii laga doonayay sidaas oo awgeed waxa lagu xukumay muddo 22 bilood oo xariga ma aha markii ugu horeysay ciyaaryahanka Messi iyo waalidkii ay la kulmo xukuma xariga balse waxa la filayaa hadii ay bixiyaan cashuurahaasi inaanay wax xariga la kulmo doonin dhinaca kale qaanuunka dalka Spain ayaa sheegay muddada xariga qofka hadii uu ka yar yahay 2 sanoodood inaan la xiriir karin taasina waa ta sababtay inaan la xiriirin ciyaaryahanka Messi iyo waalidkii taawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xushmada naga mudan hawada naga daawanaysa qodobkaasi waxa uu gunyay gabagabey iyo waliba gunaanad u ahaa barnaamijkan xiisaha iyo xulashada wargeysada oo si toos ah uga daawanaysa TV-ga caalamiga Star barnaamijkan waxa idin la socodsiin aniga Cabdi Samad Cali Axmed intaynu barnaamijkan mid la mid ah kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa saasiya nabadgelyo